kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysana waxa kamida wasaaradda caafimaadka dalka ayaa qaban qaabisay kulan aragtii wadaarsi ku saabsan istaraatiijiyadda daryeelka caafimaadka hooyada iyo ilmaha iyo kortaga xanuunada la kala qaado deegaanka ugu yaraan 97 qof ayaa ku dhintay dooni ku gadoontay xeebaha wadankaasi qaar ka mid ah qodobada kala duwan ee warka bay ahaayeen imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa maanta galinkii dambe khadka taleefanka kula xidhiidhay madaxweynaha golaha kumeel gaarka ee suudaan mudan cabdil fattax al burhaan xaaladda dalka suudaan oo ay ka dhaceen dagaalo sababay dhimasho dhaawac barakac iyo burbur hanti oo baaxad leh ayaa inta ugu badan diiradda lagu saaray wadahadalka khadka taleefanka ee dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha golaha kumeel gaarka ee suudaan madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xafiiska urur goboleedka eegaad ahna xubin ka tirsan 4 madaxweyne ee heer eegaad u xil saaray dhexdhexaadinta xisadda ka taagan suudaan ayaa ka faa'iideystay isagoo ka faa'iideysanaya wadahadalkaasi waxa uu ku celiyay inay ka go'an tahay midnimada wadajirka iyo nabadda suudaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hoosta ka xariiqay rabitaanka urur goboleedka eegaad in nabad iyo wadahadal lagu soo dhameeyo colaadda dalkaasi waxaana ugu baaqay in dhinacyadu ka qayb galaan geedi socodka dhexdhexaadinta ee uu qeexay ururku gaar ahaan qabashada shir deg deg ah oo dhex maraya dhinacyada samaynta marin bini aadantinimo iyo bilowga wadahadal laga sugayo inuu horseedo heshiis iyo nabad wadahadallada madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha urur goboleedka eegaad uu la yeeshay gudoomiyaha golaha kumeel gaadhka ah ee suudaan ayaa ah bilowga dadaalka mudnaanta leh ee dhexdhexaadinta uu wado hoggaanka ururka ee soo celinta nabadda suudaan oo u sahlaya la wadaxaajoodka qaybaha dalkaasi si loo helo nabad wasaaradda caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay dood wadaa ku saabsan istaraatiijiyadda dabargoynta cudurrada la kala qaado ama ay kala qaadi karaan hooyada iyo ilmaha urka jirka ah sida VIH jonska jabtida iyo wixii lamida howlaha aragti wadaagaasi waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka dr axmed rooble cabdille waxaana ka soo qayb galay wakiilada hay-adaha qaramada midoobay ee kala ah unicef iyo oms waxa uu joogay faaraxaad xasan faarax oo ah wakiil ku-xigeenka hay-adda qaramada midoobay ee oms iyo maayir ku-xigeenka caasimadda jabuuti marwo faadumo maxamed kaamil ujeedada aqoonis wadaarsiga ayaa diiradda lagu saaray yegleelidda qorshe howleed shaqo oo ah wacyigelinta iyo kahortaga cudurrada la kala qaado ama hooyadu iyo ilmaha uurku jirku kala qaadaan sida VIH jonska jabtida iyo wixii lamida ujeedada yegleelidda istaraatiijiyaddan ayaa ku aadan horumarinta caafimaadka hooyada iyo ilmaha iyo kahortaga cudurrada faafa maayar ku-xigeenka caasimadda faadumo maxamed kaamil oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ayaa waxa ay soo dhaweysay istaraatiijiyaddan oo caawinaysa bay tiri caafimaadka hooyada iyo ilmaha waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa in xafiiska maayarka ee jabuuti taageero lixaadlo uu hayo bay tiri wadashaqeynta wasaaradda arrinta ku lug leh in sida ugu habboon aan ugu guuleysano dhaqangelinta bay tiri istaraatiijiyaddan waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay faaraxaad xasan faarax oo ah wakiil ku-xigeenka hay-adda qaramada midoobay oo oms iyo wakiilka unicef waxaana hadalladoodii soo jeedinaysaa wariye makacabdi wakiilka hay-adda oms oo halkaasi ka hadlaya sheegay in isku gudbinta cudurka VIH sida ee xagga haweenka iyo hooyada iyo dhallaanka ay tahay buri xaqiiqo naxdin leh oo caruur badan sanad walba uu haleelo iyadoo ay intii awooddeenna aanu ka hortagno kulankan ayaa waxa uu awood noo siin doonaa in annagoo isku duuban dadaalkaasi aan dhisno ujeedooyinka cad ee markaasi lagu tixraacayo dadaalada la hirgeshay tallaabada ugu horreysa ayaa ah in la tirtiro oo laga hortago cudurkaasi iyadoo la xoojinayo nidaamka caafimaadka iyo tallaalada hooyada si loola socdo caafimaadkeega oo looga badbaadiyo wixii dhibaatooyin gudbineed oo xagga cunugeega waxaa muhiim ah in la xoojiyo caafimaadka dhallaanka iyadoo ay hooyadu ay helayso waanooyinka ku habboon ee la socodka caafimaadkeega iyo tilmaamaha ku wajahan cudurkaasi muddada uurkeega iyo weliba habka naasnuujinta wakiilka hay-adda unicef oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in dunida lagu qiyaasay 1.3 milyan oo haween in ay la nool yihiin cudurkaasi VIH sida kuwaas oo qaarkood hooyooyin ah waxaa hubaal ah in laga fikiro tiradaasi waxaana la dareemay in 2.3 milyan ay u geeriyoodaan
cudurkaasi iyadoo qayb kale oo haleelo cudurka kansarkaasi nad walba waa arin aad u culus oo u baahan daryeel joogto ah oo caafimaad iyo la socod wanaagsan sanadkii 2019kii 480 haween iyo gabdho dunidan ayaa waxa helay amba ay heleenba kortag caafimaad oo wanaagsan si looga baaqdo gudbinta xanuunadaasi gaar ahaan xagga dhallaankooda كعبداد بمهسن تاي وزير كعفمات كدكتور أحمد روبلي عبد الله أياف فاين كبحيي كلن كاسو حنا هذا الذي سي كمدة وزير كعفمات كدكتور أحمد روبلي عبد الله أياف فاين كبحيي كلن كاس إسقو هاست كحرق أهمية دا بلارن وجيت كلاو ترى قال يقدر درجلين تهاولا هلا حريدا عفمات كيو هو يدا وحنا هذا الذي سي كمدة وزير وزارة غرينتا أيا شالي غرغا ومدى كوكا باتي كولن لغودة غاجية هاولا هرمرينتا إي ديبوديسكا حافظة جاغا بولدوك أو دولدو غوتراغا شي ديبو هابين ديسمو أو تا أديجي بوشو ميهما كولن وربحينات كا لغودة غاجية أمورتان أو هجاميني سمروا منا عبدي وزارة غرينتا مجالا وحكا صقيب غالاكا كاميدا حمنا حكومتا إي مسورينتا دولدة وهاكا سيدة دوينها كاسو قيب غالا أي سؤالكوي ديان برنامج كاسي oo ayaa qayb ka barnaamijka zero bidonville ee dib u hagaajinta dhismaha magaalada ee hay'adda arilos ka dhaqaajisay dalka waxaan u daaran yahay habaynta xaafada oo loo dhisay wadooyin iyo adeegyo horumar kala duwan isla mowduucii hore waxaan hore idin ku sheegay in wasiirka caafimaadka dr ahmed roble uu halkaasi ka hadlay waxaan jeclahay balan inaan idin daarno hadaladii uu wasiirku halkaasi ka jeediyay halkan isku nimidnay inaan aan sameyno dariiqii lagu gaadhay inaan tirtirno haduu ilaahay yiraahdo hooyada uur kale صدح حنون لنول إن المهيدة أي علاشة أي كسيدو إن المهيدة صوص عدا هدول هيدا ده إن وجود بين صدح ده حنون إن كور رمي إنه أن ما انتهال كان أفردنا وحنون كأوجه الرئة أو فيير سيداغا أما سيداغا حنون كلا بعد وسيفيليس ليدا ده في سماري جبت ليدا ده حنون كصدحات أو إباتيت بير ليدا ده amma soo guduudka beerka ku dhaca jooniska dadkeena waxa weeye dhacdan inkastoo hadalkaas inta badan khaldeem yahay oo hepatitis kastiba una joonis unan ahayno jeenis cadaan oo jiro en adan kuna aanan lugu kala garayno a iyo b yahay oo bna oo cadaan yahay oo huruud yahay aaguna cadaan ama huruud noqon karo taas waa in yaro dhaqtarnimo weeye inaan tirtirno ilama شان سنودود غودهيد صدخدا حنون اي هويدا اور كلي اي او غودبين كاريسو علمهيدا علوشا اي كوسيدو وا ارينتا واحد مانتا هلكن سوكين كنتي وخي كادرا اي وزارده عافيمادكو اولها هلكن اي يمادان سيداي مسخخدود او مالان استراتيجي اي او سو ساران لوغو هورتغنا سيدي لوغو هورتغي لها يعني جيدا صدخدا حنون لو prévention lo semela courtigis lo semela waxaan markii ugu horeysa doonayaa inaan sheego horta xanuunada imka aan soo sheegay waxay hawl ay ku hayaan dadkeena incidence ka viyashtu u jogo wadankeenu waa 0.9 waa 1% be ka yartahay waa 1% be ka yartahay waa 0.9 ayaan soconaa wasiirka caafimaadka booha wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga mudan Yunus Cali Geedi ayaa shalay ka qayb galay shirka 16aad ee madasha Jarmalka iyo Afrika ee tamarta kaas oo ka dhacay magaalada Hamburg ee wadanka Jarmalka wasiir Yunus Cali Geedi waxa ku weheliya booqashadiisa wafdi ballaaran oo ka tirsan wasaaradiisa waxa soo qaban qaabiyay kulankaasi ururka dhaqaalaha Jarmalka iyo Afrika
وزيرك تمرت قابل سن خيراتك الدبيعية أنت وجوهي هالقاس وحوق كل قلمي قيبها كل الدون إيه ورشدها تمرت هذا القاس إيه وزير ردا كل الدون إيه كقيب قلي شركة سي قدوميها Great Horny Investment Holding أو وكر عمر حدي أهنا سيدو كلام معمولها معمولك مرسوين كي جوابها كعد جن إيه أقسمها فون سوفيران إيه أقسمها شركات دا نيو تيرمس فرانسيسكا ايا كلا ساحده هشيس ودا شقين او دخيا قيبهاس كاس او كوسابسن دينعا مالغلينتا مشاريعها هورمركا تمرتا اغاسيمها هيركا غوبل شركاداسي ايا وها اي هوستا اي كخريقدي أهميّة بلاران إسحاح هشيس كان مالجرينتا كو دن مشاريع داسي كلا دوان حقا تمرتا يدو أو تري إن وحا حبون هوستا لغا حريقو إن فرصدا شقا عبور أو باحدلي أي كدلان دوران قدهان مالجرينتا مشاريع أهان تمرتا أو جبوتنا أوهر سيدا يبتري كوبا لقالي أو دينا تمرتا أه sidoo kale munaasabadaasi waxa ka hadlay agaasimaha Fon Suvera waxa hadaladiisa soo yeegay wariye Nasir Umar aad celin saaxiibadeen hay'adaha kala duwan ee iskaashiga dhow ay wadaagaan sanduuqa madaxa banaane jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan hay'adda lagu magacaabo Neo Termis oo ah shirkad caalami ah iyo sidoo kale saaxiibada kale sanduuqa madaxa banaane jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay aragtida hore u marneed ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo yoolka Djibouti u yaal ee 2015 waxaana sanduuqan uu yahay mid hore u marinaya waaxda maalgashiga jamhuuriyadda Djibouti sanduuqa rabitaanka asaaskiisa ayaa waxay tahay in aanu ka jawaabno anigoo halkan mar kale hambalyo uga soo jeedin madaxweynaha jamhuuriyadda oo leh aragti dheer oo fog ku aadan horumarinta sanduuqa madaxa banaane jamhuuriyadda Djibouti waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda u rajaynayaa mar walba in horumar uu ku waaro sanduuqa madaxa banaane jamhuuriyadda Djibouti isagoo kaashanaya saaxiibada qaranka iyo kuwa caalamiga ayaa waxa naga go'ad in aanu ka jawaabno rabitaankii loo aasaasay iyadoo la horo u marinayo arrimaha la xidhiidha maalgashiga mudabeen waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee kulankan aanu isku yimaanay sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo degdegaha mudan Abubakar Umar Xadi waxa hadaladii soo jeedinaya wariyey Maka Cabdi gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraha ayaa sheegay in aragtida 2025 ay tahay in la helo tamar cagaaran oo 100% ah waxayna qayb ka tahay aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Gelle oo dadaalkaasi ayna waxba ka gaabin mas'uuliyiinta marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraha ee dalka Maka Cabdi aad bay u mahadsantahay gobolka dakhilna xarunta tiknoolajiyada iyo halabuurka ee afka qalaad marka magaciga la soo gaabiyo loo yaqaan CTD ayaa gobolka dakhil ku qaban qaabisay madal dadweyne oo dirada lagu saaray isku duubnida wadajirka iyo horumarinta reer guuraaga xarunta tiknoolajiyada iyo halabuurka ayaa waxa ay murtan kala kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda PNUD waa markii ugu horeysay ee barnaamij noocan ah xarunta tiknoolajiyada iyo halabuurka ka qaban qaabiso gobolka midnimada waxana munaasabada lagu dhaqaajiyay hawlahaasi u joogay prefega gobolka dakhil xasan abdi roble gudoomiyaha maamul goboleedka mudane mahad xuseen axmed drogba iyo gaasmaha guud ee xarunta tiknoolajiyada iyo halabuurka samatar abdi usmaan oo lahaa hindisaha iyo qabanqaabada barnaamijkaasi madasha dadweyne ee aragti wadaaga ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay cuqaasha waxgaradka haweenka dhalinta iyo qaybaha kala duwan ee gobolka dakhil wakiilada hay'adaha qaramada midoobay ee kala ah PNUD IGAD USAID AFD iyo EU ayaa sidoo kale goobjo ka ahaa munaasabada furitaanka kulanka dadweyne ee laga furay gobolka dakhil ayaa noqonaya madal loo dhan yahay oo aragti wadaaga sidii loo sii xoojin lahaa wadajirka bulshada iyo dadaalka horumarka ee dhulka miyiga oo wajahaya aafada cimilada isbedelka cimilada kulanka dadweyne ayaa ah mid gobolka midnimada ka sii socon doona muddo 3 maalmood ah waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha ay ka mid yihiin horumarka isdhexgalka bulshada adkeynta nabadda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka isbedelka cimilada iyo aafooyinka kale ee kulamaan wakiilka hay'adda PNUD oo ka hadlay madasha waxa uu soo dhaweeyey madashan isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda tala soo jeedin iyo xog isweydaarsi bulshada si xal looga gaaro buuriya caqabadaha kala duwan ee jira sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta tiknoolajiyada iyo halabuurka CTD samatar abdi usmaan oo sheegay ahmiyadda ballaaran
هي كحسن كلن كان دادويني أو موضوع علاقاتي ويا هاي وذا جيركا إيه وليبا إسكندوب ندا بالشدة وأهمية وين أولا بيد حلقان أو دلكين وإسكند يارنا يا ودبال دجا قبني ماذا إيه قرن ماذا وحنجع له بيري إن عن بلادنا ماذا لذا نوعا أو كلا سيديانو سيحو جلنا هين جودهان إسدحقلك إسكندوب ندا إيه وذا جيركا بالشدة أنا وفرصدا كفا إيدي سنية وحنجع له إن عن أمهات عليو لمان قيبها كلا دوان نقل قيب قاتي هرجلنتها برنامج كان مهم كأح. سيدوك لو حا هالكاسي كهالذي قدوميها مع ملقبلات كقبل كمن ماذا مدن المهد حسين درقبة وحنا هذا الذي سكمله. جتاج مركز STD أو كاشنة مركز وزارة ده جدها إيو بنيت كاشنة وحا أي جرتي إن شر سميسو أي كه هذا شو وده جركا وده نولاشها. شركة عرض دمل وكون عكسية هاي إن دخل لغو قبطه مجرانو بلي سوما مركز دقمدي من دمدا أستان تا قران كاوا دقمدا عن متل وا دالك إيتي سكالي دقمدا سيدا مدحوينها دالك مدر إسماعيل عمر جيلي وشاقي هدي فعناتو دالك إيتا كلا فعنانا يساوري هدي حماتانا دالك إيتا كلا ونوي حمان يساوري دقم بدأس يا شركة سلوكو قبتي مركا وزارة دا جدها وحكلا لها أدي أدي يادو بها ستهاي يادا يو بارتنير دا أدي أدي يو بها سيهل صدح داعشو وحالاقا هالي هدين نغطو جريتان كان نبدا هدين نغطو ولارتين نمدا يو اسكو دح جركة هدين نغطو هرو مركا نقالي قبل كينا هدين نغطو عملاً سدي ما دركته لوجو جواب لها مركز تاماتي قال بدل أي تبسط دونال وحن رجرينا مركز أنت جوكته إن كفى إذا تؤدي رجرينا وزارة شقظة إيو شقلها أي شلقة من قابسي منا سبت شهادوين لوجو قبيه قار كمدة شقلها دولة دا أو توبر نمستي توبر كاس إسقى أي كوساب سنة قيبها كلا دوان مامولكا دولدا غارحان مارينتا إيا مامولكا حيادها دولدا وحنا معدكا قران توابركا شقالها دولدا إيناب وقلاكا سرد معالتكا وقلاكا شد معدكا فرانسيسكا إيو وليبا السفارادا فرانسيسكا قودهان ساقال إيا كنتون قف أو شقالا أي كفا إديستي توابركاس أو هلي أقونتا لحليدا مامولكا إيو مارينتا حيادها دولدا تلابداس أي قيبكا dardargelinta hawlaha shaqo ee casriyeynta maamulka dawladda iyo tayeynta shaqaalaha dawladda gabagabadii munaasabadaasi mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay hadiyado kala duwan iyo shahaadooyin kala duwan ay u qaybiyeen qaybaha kala duwan ee barnaamijkaasi ee ka faa'iideystay tababarkaas ayaa socday muddo 6 bilood ah waxaan xusid mudan inay ka faa'iideysteen dad gaaray ilaa iyo 9 iyo 10 qof oo intaba ka tirsan maamulka dawladda aadan maxamed yaabe oo kamid ahaa mas'uuliyiinta isku dubariday hawlaha tababarkaas ayaa munaasabada ka hadlay waxaan hadaladiisi kamid ah baad waxaan u mahadcelin madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar geel dadaalkiisa ku aadan sida jabuuta ay go'an dhex muuqalnayd beesha caalamka sidoo kale waxaan u mahadcelin wasiirka miisaaniyadda fursada uu siiyay iyo sidoo kale wasiirka shaqada mas'uuliyiinta macadka inaab iyo leera oo iska kaashaday hirgelinta tababarkani tobarkan ee ku saleysna maareynta hanaanka maamul wanaaga ee laamaha dawliga ah iyadoo la tixgelinayo xeerka 3aad ee qorshaha horumarka Djibouti 2020-2024 kaas oo qayb ka ah horumarinta iyo xoojinta laamaha hanaanka meeladeed ee laamaha dawliga ah si loo gaaro yoolka Djibouti 2030 go'aanadii ka soo baxay tobarkan ayaa ah mid lagu talagalay in lagu xoojiyo qorshaha
maaliyadeed ee dalka iyo waliba sidii loo sameyn lahaa hanaan wanaagsan oo shirkadaha dawliga ka faa'iideystaan lagana hortago caqabadaha dhanka maamul wanaaga iyo waliba caqabad walba oo surtaagta sidii dalku u yeelan lahaa nidaam maaliyadeed oo tayeysan. فاطمة عداوة أدبو مهاتسان تهي هدبا ميد كميد شغالها الدولة دي كفايد يستي تابر كاس هي ارتدي وقو الرمي وحيابا هي كفايد ين وحان هدلا دي سي كميد ما انت حال كان عن كو سوحيريني سيرموني عن كو قادينيني شهادة دي توابر كي نوغو سعودي لحدة بلود معد كتوابر كشغالها الدولة دا قارهان اي قبقابيين اي نابتا معد كتوابر كشغالها يو ايرا waxaan maanta fursad u haystaa oo doonayaa inaan halkan ka salaamo dhamaan xukuumadda Jamhuuriyadda iyo ambassada Faransiiska wixii oo dhan ee ka soo shaqeeyay si aan ugu qayb gali lahayn toobarkaas. Toobarkaas waa toobar lagu soo qaadayo kaadarada ka shaqeeya dawladda si ay ugu si fiican ugu adeegi lahayeen bulshadeena reer Jabuuti iyo walaalaheen. Waxaan dhamaan salaamayaa xagga xukuumadda Jabuuti oo madaxu ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geeli iyo Madaxweyne Khadra Maxamuud Xaid. waxaan leeyahay maadmaasantihiin dhammaan xukuumadda dhan waxaana diyaar u nahay inaan u adeegno oo si fiican ugu gudno bulshadeena iyo dadka walaalaheena. Gobolka Cartana waxaa laga qabanqaabiyay tababar loogu talagalay ururada bulshada rayidka ee hormoodka ah kuwaasoo loo soo bandhigay tabta iyo xeeladaha loo ololeeyo si looga gacan geysan karo waxtarka bulshada. tababarkaas ayaa qayb ka ah siyaasadaha dawladda ee xoojinta doorka ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalka maamulka iyo ficilada dawladda ee hor umarinta bulshada. waxaana u daarnaa siyaabaha xeeladaysan ee loogu qareemi karo ama loogu doodi karo bulshada rayidka si loo gaarsiin karo horumarka tuulooyinka iyo degmooyinka. munaasabadda tababarkaas waxaa kasoo qaybgalay prefega cusub ee gobolka Carta Mudane Xasan Daabale Axmed iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Tijara oo ah hoggaanka dalada ay ku buhoobeen maamul hoosaadka ka jira dalka oo halka ururada kasoo qayb galay ugu sharaxay ujeedada tababarkaasi. tababarkaas ayaa waxa uu ku saabsanaa aragti wadaag ku lug leh dhismaha karti shaqo ee ururada bulshada rayidka iyo dardargelinta doorkooga ka qaybgalka horumarka qaranka. sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha maamul goboleedka Tijara oo ah hoggaanka barnaamijkaasi loogu talagalay ururada bulshada rayidka. cumar xuseen cumar gudoomiyaha ururka heer qaran ee maamul goboleedyada ama maamul hooseedka guud ahaan dalada ay ku buhoobeen ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey furitaankii munaasabadda tababarkaas. waxa uu xusay rabitaanka dawladda ee ku aadan maamul hoosaadka iyo weliba xoojinta doorka ururada bulshada rayidka si ay uga gacan geystaan guud ahaan waxqabadka dawladda ee hoos u dhaadhicinta maamulka iyo horumarka bulshada. prefega gobolka Carta Mudane Xasan Daabale oo ka hadlay kulankaas ayaa waxa ugu horeyn uu ka warramay isaguna farxaddiisa gaarka ee ka qaybgalka kulanka. waa kulankii koowaad ee ka qayb galayay buu yiri anigoo ah prefega gobolka Carta. waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo ahmiyadda dawladdu ay siinayso kor u qaadidda awoodda shaqe ee ururada bulshada si loo sii xoojiyo dadaalka dawladda ee horumarka iyo maamul wanaaga, ayuu yiri prefega cusub ee gobolka Carta. gobolka Ubuqna wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay-adda qaramada midoobay ee cunnada FAO ayaa gobolkaasi ku qabanqaabisay aqoon kororsi ku saabsan beeraha iyo habka tabcashada ama loo habeeyo oo beeraha. tababarkaas ayaa loo qabtay qaar ka mid ah beeraleyda gobolkaas oo halkaas loogu soo gudbiyey si ficil ah aqoonta la xidhiidha daryeelka iyo ilaalinta dalagga beeraha. tababarkaas ayaa qayb ka ah geedi socodka hay-adda FAO ee qaramada midoobay ee cunnada ay ku marayso gobolada dalka gudihiisa, booqashadaas oo ay kula wadaagayso beeraleyda dalka guud ahaan casharada la xidhiidha habka ugu wanaagsan ee loo samayn karo beero tayo leh. gabagabadii munaasabadaasi beeraleyda gobolka Ubuq waxaa loo qeybiyey qalabka beeraha si looga caawiyo taabagelinta iyo horumarka beeraha.
mid kamid ah dadka ka faa'iideystay oo ertayde u waramay ayaa waxa uu hoosta uu ka xariiqay in barnaamijkaasi si fiican ay uga faa'iideysteen guud ahaan cilmiga iyo casharada kala duwan ee la xidhiidha habka naaxinta iyo tayeynta wax soo saarka beeraha ayuu yiri aniga oo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan jeclahay buu yiri inaan u mahadceliyo wasaaradda beeraha ee jamhuuriyadda iyo weliba hay'adda qaramada midoobay ee cunnada FAO oo khubaradoodu ay noo soo gudbiyeen guud ahaan casharada la xidhiidha tabcashada beeraha iyo weliba daryeelka gobolka Cali Sabeexna iyadoo qayb ka dagaalka ka dhanka waxyaabaha sharci darrada ee sida qarsoodiga loo soo geliyo caasimada ciidamada canshuuraadka oo kaashanaya ciidamada booliska gobolka Cali Sabeex waxay gacanta ay ku dhigeen daroogo xashiish ah oo laga qabtay deegaanka Galiile daroogadaas ayaa dhan 4.5 kilo oo idilahaan xashiish ah waxaa loo soo waday caasimada sida ay ku waramayaan ciidanka canshuuraadka qaranka dhammaan dadkii falkaasi ku lug lahaa ayaa gacanta lagu dhigay waxaana la horkeenayaa garsoorka si ay uga jawaabaan eedeymahaasi kala duwan wararka ciyaarahana xulka qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa 3 gool iyo 1 kaga badiyay xulka gasiirada Maurice ama il Maurice ciyaartaas waxay ahayd mid saaxiibtinimo oo la xidhiidha tartanka 3 geesoodka ee u dhexeeya Jabuuti il Maurice Pakistan iyo Kenya xulka Jabuuti ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan iyaga oo ay dhaliyeen goolasha ay guushaasi ku hantiyeen qaybta dambe ee ciyaarta xulka Jabuuti ayaa ciyaartii koowaad forfe ka qaatay xulka dalka Kenya kadib markii ciyaartaasi ay soo xaadiri waayeen gudoomiyaha xulka qaran ee kubadda cagta ahna gudoomiyaha ku-xigeenka CAF Suleiman Xasan Waaberi waxa uu hambalyo u jeedinayaa ciyaartoygada xulka qaranka isla wararka ciyaaraha uun xulka kubadda tenniska ayaa ka qayb qaadanaya tartanka isreebreebka koobka adduunka ee Davis dhalinyarada tartankaas waxaa tababarkii u dambeeyay ay ku qaateen garoonka tenniska ee Gabood waxaana u joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta tenniska Jabuuti kooxda tennista ayaa markii ugu horreysay ka qayb galaysa isreebreebka koobka adduunka ee Davis oo Congo ka dhacay 19 ilaa iyo 25 Juun 2023 shan ciyaartoy oo tayadoodu aad u sarreyso oo reer Jabuuti ah ayaa loo xulay in ciyaarahaasi tennis de table-ka ay ka qayb gali doonaan mid ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee soo qaban qaabiyay guud ahaan barnaamijkaasi ee tenniska iyo ciyaarahaasi ayaa ertedeeda uga waramay didiilada iyo rajada ay ka qabaan inay guulo muhiim ah ka soo hooyaan tartankaasi dhinaca ciyaaraha tenniska ah amaagii ugu dambeeyay ku qaadanaya ekibkii ka qayb gelayay Coupe Davis-ka eliminatoire-ka isreebreebka ee Afrika oo ka dhacaya Guinea bisha 29-keeda tenniska Jabuuti muddo 20 in ka badan oo sanadood baan ka qayb gelin Coupe Davis-ka waqti dheer baan ugu dambeeyay marka rajana waan ka qabnaa 13 dowlad oo Afrikaana ayaa ka qayb gelaya muhiimadeedu anaga waa in Jabuuti laga arko shabakadii ay hore ugu jiri jirtay laga waayay in maanta laga arko ayaanu biidka u horeeya leenahay dhinaca kalena shuweeradu ciyaartooy wanaagsan baa ku jira oo wax qaban kara nasiibkoogadii ayaga iyo in dalalkay la ciyaaraan waxay ku dhacay tiraa soor baa jira markaa cidda ku soo dhacaan waa nasiibkood qodobada wararka caalamkana dalka Greega ugu yaraan 97 qof ayaa ku dhintay dooni ku gadoontay xeebaha waddankaasi faallada warkaasi waxay noo haya wariye Nasir Cumar ka Greega wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in ku dhawaad 79 qof ay ku dhinteen biyaha caalamiga ee ka agdhow dalkaasi Greega waxaana saasi xaqiijiyay oo warbaahinta caalamiga la wadaagay kooxaha ilaalada xeebaha dowladda Greega dalka Greega kooxaha ilaalada xeebuhu waxay xaqiijiyeen in doon ay saarnaayeen 600 ilaa 700 qof oo tahriibayaala inay ku qarnaqatay badweynta caalamiga ee Mediteraneega kooxaha gurmadka dowladda Greega ayaa waxay xaqiijiyeen in ay u fidiyeen gurmad dadkaasi iyaga oo qaar ka mid ah dadkaasi tahriibta ka soo saaray biyaha loona qaaday deegaanka looga magacaabo Kalamata oo ah koonfurta fog ee dalkaasi Greega kooxaha gurmadka dowladda Greega waxay xaqiijiyeen in dadkaasi ku qulwaayay ee biyahaasi Mediteraneega xilligan dowladdu ay waddo olole ballaaran oo si gaar ah loogu fidin taageero dadka ka soo haray doontaasi
عن دولة غريق وايوغو يدى كوحاها ولا يدريال كادادك قوحوتيغة إن وحلقة قابتو قلقل كفرها بادان تاريبتا غارهان دادك خيقود بيه بدوين تاسي ميدي ترانيغة كوحاها ولا يقوحوتيغة دون كايا وحي حقيجين إنسانات كان داد فرا بادان ومناينة اي كاقود بيه بدوين تاسي حالكا كومانان قفنا كودين تين فلالكا سي تاريب لغا قود بيه بدوين تا ميدي ترانيغة ugu dambeeyna dalka Nigeria sidoo kale dooni weyn ayaa ku gudoontay waqooyiga wadankaasi waxa ku geeriyooday 106 qof faalada warkaasi waxa markale ino haya wariye Nasir Amar gurmadka dawladda Nigeria ayaa waxay xaqiijin in 106 qof ay ku dhinteen doon ku burburtay webiga Fog ee bartamaha dalkaasi Nigeria ee gobolka lagu magacaabo Kawara kooxaha gurmadka dawladda Nigeria ayaa waxay xaqiijin in deegaanka lagu magacaabo Ebo oo ah bartamaha fog ee dalka Nigeria gaar ahaan gobolka Kawara oo ka dhacay shilkaasi doon iyadoo doontu ay maraysay webiga ballaaran ee gobolkaasi Kawara ee dalka Nigeria ku dhawaad 250 qof ayaa waxay saarnaayeen doontaasi xilligii ay burburtay iyadoo dadkaasi ay u bandaayeen dad qoys ah oo ka yimid xaflad aroos oo ballaaran oo ka qabsoontay deegaankaasi Kawara ee dalka Nigeria dawladda Nigeria ayaa waxay tilmaamtay inay wada baaritaan lagu xaqiijinayo sababta keentay dadkaasi in doontu ay la burburto balse shalalka doonta doomaha dalkaasi Nigeria ee deegaanada webiga leh ayaa waxayeen kuwa soo laalaabay muddooyinkii dambe iyadoo laamaha amniga dalka Nigeria ay xaqiijiyeen in baaritaankaasi lagu xaqiijinayo dhammaan doomaha kala duwan ee ka tallaaba webigaha dalkaasi Nigeria uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan dadka ku dhintay shilkaasi doon ee ka dhacay dalka Nigeria eheladooda waxaana uu ugu yeeray laamaha amniga in baaritaankaasi laga mira dhaliyo si loo xaqiijiyo sababta keentay shilkaasi doon. Nasir Cumar aad buu mahadsan yahay qodobka ayaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray tan iyo kulan dambe inta ka horeysa nabadgelyo.